wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hurumarinta kalluumaysiga ee somalilan ayaa sheegtay inuu sacuudigu hakiyey xoolihii ka dhoofi jiray dekedda berbera ee loo ibgeyn jiray dalkaasi wasaaraddu waxay ku wargelisay maxjarada in dhoofinta xoolaha la hakiyey wasiirka xanaanada xoolaha ee somalilan siciid sulub maxamed oo goor sii horreysay hadlay waxa uu sheegay in hakinta xoolaha ay ka timid dhanka sacuudiga hase yeeshee dowladda federaalka ee soomaaliya ayuu dusha ka saaray oou ku eedeeyey in hakinta xoolaha ay ka dambayso wasiir surub wuxuu intaasi ku daray in cid walbo arrintani qusayso ula xidhiidhay haddana uu ku jiro shirar arrintaasii ku saabsan ile xogogaal ayaa sheegay in dowladda sacuudigu ay u soo bandhigtay somalilan in ay ashahaado dhoofka xoolaha la xidhiidha oo ay soo saarto wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk ee soomaaliya lagu dhoofin karo xoolaha laga qaadayo dekedda berberaa ilaa hadda ma caddan muddada dhoofka xoolaha uu hakadku ku jiri doono laakiinse waxaa laga cabsi qabaa in arrintani ay yeelato saamayn dhaqaale maadaamo ganacsiga dhoofka xoolaha uu ka mid yahay dhowr kaylood ee dhaqaalaha ugu badani uu ka soo galo dad badan oo si toos ah iyo si dadbamba ugu tiirsan dhaqaaleyahannadu waxay qabaan in arrintani ay dhaawacayso dakhliga bulshada dhex wareega arrintani waxay saamayn ku yeelanaysaa dakhligii soo geli jiray hoose waxay toos u saamaynaysaa ilaa koob iyo toban qof markan neefka la keeno seyladda kuwaas oo ay ka mid yihiin qofkii neefka lahaa dillaalkii mallaalka geesgaraaca barqabad macalqabad kii cawska dhigayey dowladdii cashuurta ka qaadaysay gaadiidkii xoolaha rarayey waxaa ka dhalanaya saamayn guri kasta taabanaysa haddii aynay waxba iska bedelin oo sidaa ay sii ahaato inkastaoo aanay ahayn markii ugu horraysay ee la joojiye ama la hakiyo dhoofka xoolaha ee somalilan ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda federaalk ee soomaaliya oo la xidhiidha eedahay u jeedisay xukuumadda somalilan ee ah inay kadambays